الله الرحمن الرحيم هبي وناكسن انت انا مهدنق يو برنامج كعوال كانوا يمد قبر القافر لذا وقروح بضم بماسي تشي صدرتي مركب حي تروى عاتش سنة يحوى كفتن دبلا نوشة مركب حي روانا اذن لو ذاقو شاكير ودح مرتي رق يقبلها قربها تشوغا وحا دعضي وحا نقبنا يدلك الدد قبلها تشوغا بدنا أبا more traditional بأهاينه نمكو أسوأ حاسك يسجعل أو ربا هدنا ولي يسمعني ما بتشعله مركب حالي مركب حالي قرادي قربها تمد قرادي قربها تمد حال وحال قفل هاي وحيا بها سكال بنا سنة كفي عينهن إياقنا وحال كوي هوري راعي مركب حالي يري وحال قاضي حوقاه رقها الله يري وحالي يري نن كست ولقى حاس كاع مثل واخو تشعله مركب واقف فيريا وحال البعاوة بلوه ما سج وحد ودر تحاس كاع وحد كتر هذا I love you مركب وايد درن ما سج يدي وحد صار دعي عضد كي وصار دعي قبله وسويت شوابي مركب حال التلفون ندي انتي سوي دار ستان قف كست قبله وحيتره هالشيء مركب أفرك مذا إنك الشيء كبد يكو هذا حيتره ودد ذا لي عاو مصاخل ده انت ايش يا قبد هذا هو دي مسج كوا I love you هديك العاو الهرك والوك اللي تجايا بركة أول يا دكتي هذا مو مقال قبد يك لا يدنا الآخري وحيتره وأقان مركان وكلا صومالي أو سعد أو حرتين قبرك سو جورستي مرك أحبا يقص الصبنا يسا I love you ده قبل دي كلام واحد ترى ورنا جد I love you قبل دي دلني يرضى هاي ويلش دلني يرضى هاد يا رسكوت درني أو هني يبي بلها ما شيء مرين وقتها مرك أنت سوا سكفتن دبلة وما قبل دي أسمعك يسوع درين عقوما أنت هاي runtii halkan kama jawaabi karo dadkii quruxda badnaa oo tirada badnaa oo halkan ka hadlay oo amaan inaan leeyahay aanu hubinin halkan wax badan ka sheegay waxaan raa markii ugu horeysay inaan wad mahad celiyo reer Columbus oo dhan oo runtii muddo 20 cashaa aan joogay casha sharaf qada sharaf quraac sharaf iyo xafladaan ballaaran oo caawa isugu yimaadeen rabaayo kale ina si gaar ah ugu mahadceliyo dadkii ka soo shaqeeyay oo runtii isku hawlay oo ina xafladan suurta gasho oo muxuu ahaayay la isugu yimaado ka shaqeeyay aad baan ugu mahadcelinayaa Kowsar Muuse ay u ahaayeen ee saaxiibada badan waxaan ka baqayaa daan wada sheeksheeg qaar inaan magacooda ka tago oo hadhowto bahr galo marka iyagana aad baan u mahadcelinayaa ويلاش أبوانينتا فنانينتا وهالكان انترتينمنت تيغا نوغا سمينيا ويلاش وحدوبيا دمانتين وأمهد علنيا انتي نكسو وذا قيب كشي يوضو مانتو نروب دي ايان روب كما كالا قانا هالكان وحالي مانتو كالواد درنا إذين كانوا إذين مهد علنيا وحان ربعينا سود ويو محمود شامع مسافر كوحالي دعالة دواقع ذا صنعه رأى أن مد عبد وسماع كتر تميي من يابل كتر تميي مركز سدان وكل حفل اللي يقول سمي كسوق يب قالوا حوير وحين يقع الصنع أنا الدورة تام مركز وأدعى دور كان كتاب تروح عن كويرة إن شاء الله ولو الدورنا يا هو هلا المركز محمد هاي حمود شام عنو حان لي إن شاء الله وده ليسا إذا كان يدو كحر أنت هاي إنه محمود شام حلو محايا لي dadkii ajnabiga halkan jooga runtii uma had celinayno waxay halkan u yimaadeen wadiin soo hor yimaadeen waxay ahayd dantood iyo in ay gaaraan meexamka ay rajaynayeen waxaan rajaynaynaa wiil Soomaali ah walaalkeen ah munaafiqana oo kashra yaqaana oo kan dhibaateysan yaqaana in aan dooratan baan ku codsanayna waxaan rabaa saddex qodob inaan wax ka yiraahdo marabeena idin ku daaliyo wax horey loo sheegay ama horey loo maqlay qodobka hore waxaan rabaa
dhalinyaro muxuu ahaayey mustaqbal rabta iyo kuwo muxuu ahaayey xilliyadii laga sheekeynayey dhalinyaraabaa nagu jira. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka sheego waxyaabihii anugu aan soo qabtay maadaama xafladdan ahayd. Waxaan kugu muxuu ahaa honor garaynaynaa waxyaabihii aad soo qabatay. Marka bal waxyaabihii aan soo qabtay dhowr ka mid a inaan sheego si haddii ay mudan yihiin ku dayasho ay u noqoto. Runtiina waxaan rabaa qodobadaasaan sheegayo waa qodobo aan isleeyahay sida aniga ii taabteen qof kastoo u taaban karaa. Waxaan rabaa oo kaleet inaan wax yar ka iraahdo Soomaaliya xaggee ka timid xagga u socotaa. Midda saddexaadna waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo. Midda afraadna waxa weeyaan waa ka cudu daaranaya. waxa weeye anuu 15 sanaad siyaasadda Puntland kusoo jiray wasiiri xildhibaanka ahaa dowladda federaalkana u soo shaqeeyey oo waxaana gudoomiyey guddiga dastuurka. shaqooyin badan waa ka soo qabtay Soomaaliya oo dhan. inta badan midda cagtaydu gaartay iyo kii calafkaygu gaaray iyo kii codkaygu gaarayba in badan baa ka shaqeeyey. marka waxaan rabaa haddii meelaha siyaasadda iyo meelaha aad filaysaan aan wax ka dhihi waayo waxaan ku ixtiraamayaa dadkeedii in la ii cududaaro. waxaan rabaa inaan halkan ka marka ugu horreysa ka sheego dee idinku qurbaha timaadeen. maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waa laydinku raystay. maxaa anugu qurbajoog miyaan ahay homay inaan idinkaga sheego qurbajoog ma ahi. sababta qurbajoogta iiga reebta waxay ahayd xilliyadii an waxaan ka mid ahaa sidii muxuu ahaa Barsoor Jibriil uu sheegay dadkii Soomaaliya canshuurteed wax ku bartay jaacad uga baxay kusoo shaqeeyey haddana scholarship ku helay oo muxuu ahaayey uga soo qayb galay waxbarasho dheeraada soo qaatay nasiib wanaag markii aan soo noqday oo dalka kusoo noqday. waxay ahayd xilliyadii dagaaladu inay dhacayeen dhalinyaraan ahaayo aad baa niyad fiican waxaan u hayay hindiyan ka imid oo waxbarashada kusoo qaatayo waxaan arkay rural universities waxaan arkay gabdhaha annaga jawaanada biyaha dusha kusoo qaada oo biyuhu say usoo socdaan gurigooda ugu imaanayso xaabada annagu aan jawaanada kusoo gurno oo hal qori laba bir wax lagu karsanayo. marka waxaan islaa mar haddaa Soomaaliya tegtid alla ilaah intaas keliya aad ka shaqaysid. anoo bilaabay markaan jawhar shaqadii iyo kanaaladii iyo dumarkii iyo ka bilaabay xaabada soo qaadayay baa dagaalkii dhacay. dagaalkii markuu dhacay waxaan ahaa dadkii Kismaayo gaaray. runtii markaan jidka kusii jiray waxay ahayd calool xumo Soomaalidii oo qaarna xagga u socdo qaarna xagga usoo socdo dadkii miyiga iyo beeraha oo iyagana aada moodid jahawareeray ilaa miyigii weli lagama qaxin. waxaan arkay geedo cambe iyo muxuu ahaayey dhowr boqol oo sano jira oo la jarayo oo dad iska jarayo dhulka yaalla. runtii aada baan u calool xumooday. sagaalkii habeenay ahayd 1991 waxaan galay magaalada Kismaayo. waxaa sii joogay reerkaygii gabadhan walaashee baa la dhahaa Luul Geelle la yiraahdaa. iyada iyo aniga doon inaan subaxi nala kula cararo oo naloo kaxeeya qurbaha sidiin oo kale baa lagu tashaday. subaxii aroortii markay ahayd bac yaroon wata waxaa bacdaada soo qaado labadiina iyo laba gabdhood oo kale baa laydin dhoofinayaa. markaan badda usii soconay marka subaxnimadii waxaa laamiga geesihiisa yaalla iyo guryahaba dad dhibaataysan, kuwo gaajaysan, kuwo dhintay, kuwo qoraxda iyo qubadaba aan meelay ka galaan lahayn. runtii aad baa damiirkaygu u dhibsanayay. haddana markaan usii dhoweyn badda baan waxa indhahaygu qabteen saddex qof oo dhinac u taalo meyd ah iyo qof dhex fadhiya oo yar. waa ku saan dambeeyey waa fiiriyey waxaan arkay hooyo iyo laba caruur oo dhintay iyo gabar iyadana naf fiican isku jirinin gaajo daraaddeed. runtii I changed my mind markaas. safarkii aan usoo socday inaan Nairobi ku aado kadanna kasii dhoofo waa ka bedeshay. waxaan ku bedelay bal gabadhaas qoyska ka hartay inaan qaado dadkaasna aan naftayda u huro. walaashay markaasay soo baxday dee Minneapolis iyo maanta ree Ohio idan la tahay idan waa lagu faa'iday. anigu maalinkaas waxaan bilaabay runtii dadka ila shaqeynaya waagaas oo aan markiiba u istaagnay in aanu dadkaas sidii anu bal waxba yaanan u helin laakiin inaan qoraxda ka kaxayno
بيانا والله هيلي عرشيو دم بيالي بيانا سينو وحنا ضدك وقبرنو بانو استاجي إلا إيو ضد تضاعتنا الشنقفة بان مركي دم بها لين إجلاش قيان الحارة وأنا خصوك وقبرنا سوحة ليشرا نورتو مركي أنا وأنا حمباري وجرجي جيني جرجي جي جر قل كي عند جنين وحنا قب إني تضبط سنة شرتو سيد أنا حمباري لكن مركي أنا دور بريل لأن فقيه حقا بيئي وحلوه شولي وحي تروح عن شرا صدح يطبن صنو رير كي يجي أباه يولال كي وحلوه سود اللي شفت مركان سوس عن بيرها صدح ذي كلو ولا على هيها ويهوي ذي نوكويد انتي رير كي أنا كهري شنتي وحن كده ذالي أنا نور تقول نقضه هوي ونقضه وحن كده ذالي الله يبقى يلقرب قلي نور توح وان بري وحي كم من نقطة دسكي عن يرها في عن إيه النقطة دي مركان حريها وهو الرأي الفحري بإيه النقطة عثمان والسماء وهل كان فردي وحو كم إذا أدبع وهم هذا علنا يدسكي إلى الشقيني مورت السيدي بإيه الشقيني سي وحان نقاضنا مركي وهو الرأي سي كتير ندي أحرنا يدقها نحرنا بان قضي ويدي بان وحكا قاتي سي ان دفق اداد قرينو ومالي حري ورشد محوة هاي هيليب كاي ورشد دي هرقها يسامها انا الحاقن ودسك كسو ارورنو مرقز انو انا مير غبي ان كلب مؤغين لكن رنتي درين وحو اها وچي دي تذكاس بعان قادن چرن كل قيو وحن سوى بري چرني قنع ستادا داد كميشة چوغي قف باحو نوش بچركوان بمسقا قف ربع باستا قف ربع قلي قف باحو نوش بچر واسكو شيري چرني ديكسية آن قدن يقوري آن تنك قصو قادنو بان مشالي بيبيع وقد يجي چرني ونكو قودين چرني الحمد لله تدباسنا سيداس قول تدباسنا سيداس اغو محو اهاي اغو قريابيني دو اسك قرنيسان هدي اون وخ لا قبطو دد اون باكو مقليا هيدا ودن كما جوجين ماركاس وخا جيره هيدو ان مقلي و ماركاس نو ييميد او ماركاس او بلااباي ان انغو اسكولو فورناي او وخي ان تري كرناي او دن ترناي وخا ييميد هيدا ماركاس انتي او هرسناي او اهيد عنتدي دركي هويغي مسقولو عافيماد وخيبا سدو نسميهي ان الحمد لله لو سنه كبعدي dadkii aan haynay oo dhan waxay wada noqdeen dad durdurin haya maan mar baan waxaan xabaali jirnay maanta 8 qof 10 qof 12 qof markii dambe alxamdulillaah idan qofna naga dhiman dadkii fiican yihiin wada cayileen hanti haystaan hay'adaha waxyaabihii aan ku codsaday waxay ahayd dadkan waxay ka yimaadeen dhul beereed iyo xoolo leeyba ahaayeen mar rabno inay ku waaran xiro qaxooti waxaan rabnaa hadii aad wax siinaysaan mar rabno cunto inaad siisan waxaan rabnaa inaad ku xoolaha ka yimina aad xoolo u gadno qoyski 20 neef 10 neef kuwa beeraha ka yimina qalabkii beeraha nasiib dar intii aan hawshaas wadnay xirada habeen la ku soo weeraray gabdhaana la ka kufsaday gabadhaydi nuurtan habeenki gabdhii la kufsaday bay kamid noqotay ayadoo aniga i mataleeyso daraaday xirada u joogta wayna ku dhimat sidaas baan marka waxa weeyaan dadkii aan u geeynay muxuu ahaayay baadiyahoodii intii xoog lahayd horta suuqooda inay ka shaqeystaan suuq ay ku hartay xoogaa kale oo ahaana dadkii Rex Maayaan uga tagay anoo runtii markaas aan ka niyad jabay Rex Maayaa ugu dambeeyay waxaan tagay gobolada Qooyi Bari la oran jiray hadda Puntland la yiraahdo runtii maysan ahayn gobollo ayaga macaluul ka jirto macaluul ka jirta ma ahayn laakiin waxay qabeen baahiyo kale waxay qabeen baahiyo wax barasho waxaan jir iskuulo wax barashaan jirinin waxyaab badan oo ka maqnaaba jiray markaas waxa weeyaan waxaan ahayn dad xub siibtayo inay shaqeeyaan yaani bir noqday isla markii magaalada markaan soo galay waxa la moodayay dadkan xagee ka yimaadeen kacsan baa la yiriyo urdahay isla markii waxaan barnay iskoolo aan furay kuwa wax barasho kuwa muxuu ahaayay حنان عرور كوا محو هاي فرصمة ده وينك وررها وين بن هول قلنا يس إيش غض وقب تان ولو ريجان أنا وأنا عن ظهر وقص السعدة علل يو سكولو يو حرمة وحبر الشنة ما يلا بدن بعك السمية نسيب وناق وحيا بها الفرح قلي مركز وحيا هاي
markii aan kismaayay 4,000 oo qof wixii toodo gashay mooyaane intii kala kaceen oo laga yaabo qaarkood inay maanta ray u ahaayeen een oon arkay iyagu orday runtii way farax gelis inaanan dibad aadin een intana waxaanan la siiyay 2013 international award hawshaas aan qabanay daraad ee waxbarashadii aan ka sameeyay garowga maadaama meelaha kale wali xogaa qasqas ka jiray ee iyadana waxaan ku farxay markaan arkay dadkii aan qalinka u qaban jiray ba iyo taa soo bilaabay oo intoodii badnayd wasiirayeen xildhibaano noqdeen ganacsato noqdeen consultants heedaha u shaqeeya noqdeen qaarkood anigu wasiir wasaarad aan ka ahaa 4 kamid ah ay iyo soo noqdeen consultants ee la shaqeeya iyadana waxa weeyaan way farxad gelisay een waxyaabaha kale oo ay farxad geliyay waxa kamid ahaa een Puntland markaas anoo waxa weeyaan hay'ado badan baan sameeyney hadda laga sheekeynay waa oo ilaa 20 oo urur ka muxuu ahaayay ka koobnayd ilaa gobolada dhexe ilaa ka shaqeynaysay oo dhan oo shaqeeyay oo hirgalay runtii waxaan u jeestay markaas sidee Soomaaliya ay maamul u heshaa sidee Puntland ay u heshaa maamul ka baxsan kan degmo walba iyadoo xukunto dadku wax ka ololeeyay baan kamid ahaa dadkii Puntland yaani magacay u bixinaa kee ku fiican ee wax ka sameeyay baan kamid ahaa ee gudigii ugu horeeyay 13 ka ahaa isku xilqaamay inay noqdaan gudi ee qaban qaabo oo dastuurkii 3 sano oo rabnay inaan doorashada maanta laga hadlaayo oo qofii codkiis ku gaarsiino dadkii wax ka qoray baan ahaa een waxyaabihii taabashada badnaa jiclaa maanta inaan la wadaago waxa kamid ahaa Puntland lama mid ahayn maamulada maanta la dhisay maamul goboleedyada wax walba la daba socdo lacagtii hantidii qalabkii wax walba dadku waxay weeyeen xero la yiraahdo 54 oo garow 7 km u jirta baa shirarka lagu qaban jiray qofna cunna lama siin jirin meel ay seexdaan ma haysan dadku oo dhan qof kasta asaga moral iyo niyad hayay gabdhaha reer garow oo dhan baa guryahooda inta ka baxay ergada waxay dhihi jireen si maamul u sameysmo deega halkan seexdo markii qabiil xoogaa uu kaco oo yiraahdo muxuu ahaayay tiradan ugu yarna habeenkii baan taa u tagno isku wareejinaan bari jirna odayaasha waxaan dhihi jirnay maamulkaas intuu dhismayaa hadlanina waxyaabihii marka aan iyadan ugu farxay inuu maamulkaas sameysmo waxaa ka mid ahaa xaajiyad waxaan watay duuga oo anay odagayga naga dhahaysa marka 7 kilometerna xafiisna waxa ii ahaa jawaan maadaama waxaan ahaa gudiga qabanqaabada xoghayihiisaan ahaa xafiiskay wuxuu ahaa jawaan aan kaararka ku gurto qalimada wixii aan helno ku guranno warqadaha ku guranno meeshii aan seexday buu ii yaalay marka subaxii dadka ugu fiicana waxaan ahaa xaajiyadiisa qaadan jiray shirka ku tagi jiray nasiib wanaag maantii madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka la dooranayay waxaa dhacday subaxii 6:00 barkii markaan soo kacay 1 saac ee baran la dooranayo wax santuuqyo iyo wax la diyaarinayana ma jirna waxay ahayd gacanta taag intaad gal marka waxa weeye jawaankayga iyo yaal xaajiyadu waa kici weyn marka waxaan isiri yaani waa dareemi kartaa xilligaas intaan la ekaa waxaan isiri 6:00 barkiyaa joogtaa gaarina ma haysatid sidee doorashadu ay u baaqan madaxweynuhu jawaankayga waan xambaartay 7 kilometer ba orod ku tagay alxamdulillah 7:00 waxaan tagay goobtii codka laga bixinayay waa la codeeyay madaxweynaan dooranay madaxweynuhu ku xigeen baan dooranay dawlad la yiraahdo Puntland baan ka soo baxay dawladdii way jirtay waa fiicnayd qodobadii aan u asaasnay ugu horeeyay oo mabaadiidii aniga iyo intii la socotay markaas Allah u naxariisto way wada dhinteen intii badnayd waxaa ka mid ahaa Puntland inay raadiso dawlad Soomaaliyeed alxamdulillaah iyadana waa farxad waxa aan rabo inaan la wadaago waxay tahay yacni waxaan ku dadaalay in dawlad Soomaaliyeed Puntland ay raadiso sanad xiriirsan baan shaqaalaha Puntland iyo ciidamadooda ay saafka shilin saarin oo lacagtan dawladda u jirashay gobol la yiraahdo Sool
waxaan loo kaga qabsaday ciidankii joogay oo dhan baa waxa loo kaxay inay dawladda Soomaaliyeed raadiyaan een waa ku guuleysanay alxamdulillaah dawlad baa sameysantay maantana iyo dadiil fiican leh oo ku faraxsanahay oo madaxweynaha isku bedeleen oo madaxweyne kasta meeshii kii kale ka tagay uu ka sii qaaday taasina waxay ahayd farxad een cana hayaankii aan u soo galay in Puntland sameysato ay ka hirgasho een xoogaa gabdhihii saddexdii sano markay dhamaatay Puntland oo aan raadinayno yacni in qof iyo codkiisa la gaaro oo dastuur cusub la sameeyo kii hore wuxuu ahaa charter buu ahaa heshiis buu ahaa markii saddexdaas sano la dhamaatay way suurtagalay weydo xoogaa baa la damacay in la durugsado waa maqashaan dagaalka waxaa dhacay Cabdullaahi Yuusuf iyo muxuu ahaayey General Cad oo hoggaaminayay ayadana dad badan baa ku dhintay gabdhaha bay ahaayeen reer Puntland gabdhihii laamiga u seexday habeenad badan aan guryahooda u hooyeen si dagaalkaas loo soo afjaro iyadana waxaan ku faraxsannahay 2014 oo Cabdullaahi Yuusuf uu ka noqday madaxweynihii hore Puntland oo madaxweyne ka noqday dowladda federaalka madaxweyne Cabdi Muuse wuxuu isku soo sharaxay madaxweyne markaas ayaa anagu miirsanay in haddaan gabdhannahay dagaal joojinay Puntland wax ka dhisin haddana aan xabadnana la siinin shan gabdhood oo dastuurka waaga xoog ugu qoray oo baarlamaanka ahaa oo midba gobol ka timid waan ka mid ahaa inta ka sokeysa Puntland oo dhan ma aysan lahayn hal gabar oo wasaarad ka shaqeysa hal gabar oo xukayn dhaafsiisan xukayntana waa taqaanaa dee muraayada qurxoon wasiirku markuu soo galay waxaa la raa gabar qurxoon inay u fadhido laakiin cid kale kama mid ahayn markaasaan baraarugnay waxaan bilownay inaan issharaxno waxaan dhahnay weenaan challenge garayno 2014 waxaan isku sharaxay madaxweynaha Puntland baarlamaan baan 7 sanadood soo ahaa waxaan lahaa shacabiyad badan baarlamaanka xoogaa fiican baan ka haystay odayaashii ila tartamayay oo dhan xoogaa waxba galay markaasna waxaan diyaarinaynay madaxweyne Cabdi Muuse oo dagaalkii ka soo doognay inuu madaxweyne noqdo marka waxa weeyaan culays baa la saaray waxa la yiri maantay gabar yar baa tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad tanaasushid marka waxaan yiri tanaasulka waxbaan rabaa inaad dhaafsado saddex waxyaabood baan ku bedeshay waxay ahayd wasaarad la yiraahdo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska oo Puntland 7 sano ka jirin in la sameeyo waana la sameeyay qodobka labaad oo ku bedeshayna wuxuu ahaa gabdhaha xoghaynta oo xafiisyada hortooda idin fadhiya inaysan mar dambe fadhiin 200% ay noqdeen saraakiisha waaweyn oo dowladda wasaarad kasta ayadana waana loo sameeyay qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ururada bulshada oon xoog ula shaqaynaynay baa dawladdu dafdaf intana la soo bilowday bay maalinba midkan xir kan xafiiska ka xir waxaan dhahaa ururada bulshadana oo idinkaga sii jeeda siyaasadda faraha idinkaga qaaday ju haddaa u tiraahdaan madaxweynenimada waa jirtaa weli saddexdaasna waxa weeye way hirgashay maantaasa ugu dambeysay Puntland Civil Society Organizations iyo muxuu ahaa dawladda Puntland oo isqabta marka taasna waxay ahayd impact aan rabay inaan idinla wadaago intaas ba rabay inaan waqtigayga ku dheereeyo wasaaraddii haweenka iyo qoyska waxaan ka noqday wasiir 8 sano aan joogay actually markii madaxda wasiirada la dooranayay anigu ma joogino tareen anoo saaran Yurub ah laakiin xilma ihi muxuu ahaayey qurba joog mahay oo shir soo aaday baan magacayga ku arkay marka waxa la kulay gabdhuhu waxan sameynayaane magac ah la iska siiyo marka meel banaan baa intana la tusaa waxa la yiri warqadan waxa la dhahaa wasaaradda haweenka iyo qoyska da wax ka horeeyo ka raad raacna ma lahayn laakiin alxamdulillaah waxaan lahayn dhidibo cusub waaweyn urra bulshaan la shaqeynayay intii oo dhan oo kaashanay 45 maalmood baan guri weynaaday wasiir waxaan wasaaradda ku dhisan waxaan ku faraxsanahay markii aan 2012 Puntland waxa ii buuxsantay 15 sanado oo 7 sano baarlamaan ah 8 sano wasiiraha markaas waxaas intii ka dambeysay waxa la leeyahay dawa dictatornimo ilmuhu 15 bay ku qaangaaraan marka waa iska casilay laakiin markaan is casilayay waxaan meel ku hubsaday inaan la dhihinin wasaarad ay gabar mas'uul ka tahay baadeen lagu leeyahay
بان محو هاي قرش دكسن ويرانشن سنة اللهين إن أنا لدهنن وحن كتجي وعن وريشي هل مليون يصدح بقول أو دولار وكاش وبنجي وشفت قارن يستول مسوي والله أقول ترى قال إن القصة مي بري لها وينك ومحو هاي هوينك بنت لاني هوينك الصومالي إذا ما دام عند دولة الصومالي دولي شرنين هوي النقطة وحاك الله أيضا فرحتنا هاي سلحي اللي قاس iskuma arkayna inaan hay gabar reer Puntland iskuma arkay waxaan isku arkayay haweenka Soomaaliyeed gabar kamid inaan waxaan garow ku qabsanay shir la yiraahdo haweenka xuduud lahayn waxaan ka soo casuunaa dhaafna Soomaaliya waxaan ka soo casuunaa Djibouti Ethiopia Kenya Somaliland oo markaa Soomaaliya ahayd markay magac Soomaali baan wada deeq oo naga wada dhaxeeyo iyo Soomaaliya oo dhan ayadana waxaanu ku go'aansanay shuruuc waaweyn oo ah meeshii gabadhu joogtaba iyada ma tasha intaas ma taasbay hayd waxaan ka soo waxaan noqday markii aan ka tagay gudoomiyaha waxa la magacaabay gudiga muxuu ahaay dib eegista dastuurka shan baanu ahayn sidii baan muxuu ahaay wacnayd baan waxaan rabay inaan ololeeyo laakiin nasiib darro waxaan arkay dadkii iska degan oo aan rabin ba dastuurka laftirkiisa marka waa damcay inaan xogaa wax ka hagaajiyo inaan muxuu shirar badan baan qabanay meelo badan baan tagnay wax badan baan tagnay laakiin odayaasha 4.5 bay rabeen marka xaqiiqsaday inay 4.5 xaaladda ay sadaafeenin ka wiyo 10 biloodna noo dhamaateena walinjadeedan ka qaat waxaan kamid ahaa still waxaan u oleynay gabdhaha anuu activist ahay dadko dhan u shaqeeya laakiin gabdhuhu beerkay wadnaha igaga yaala sigaara waxaan rabnay inay baarlamaanka Soomaalida gabdhuhu ay qayb fiican ka qaataan marka waxaa la yiri yacni inkastoo nala ku adkeeyay odayaashu ay yiraahdeen naagahan si loo reebo bal kuwa ay eedaan xataa u doorta oo muxuu ahaayey mid walba hooyo walaashiisii eedadis ha keeno laakiin taas xataa macno ma labaanir kursiga noo fadhiyaysa niman la mid ah fadhiya marka iyadana waxaanu ahayn gudoomiyaha Goodwill Ambassador iskoola loo dhaho oo gabdhaha u doodeysay iyadana waxaanu ku guuleysanay inaan baarlamaankii 2018 dowladnimadii la doortay in aanu ku helno 124 oo ah waqtigii ugu horeeyay dowlado badan oo Yurub Amerikaan kulli baan lahayn tir intaas laag oo gabdhaha baarlamaanka fadhida markii intaasna aan ka soo tagay waxaan noqday woman elder waxaan soo degay magaalada Gaalkacyo la dhaho oo aan ku dhashay wax ku bartay oo aan deganahay magaaladaas alxamdulillaah waxaan go'aan ku gaaray cid kasto oo Soomaali sheegata cid kasto oo u baahan heel u baahan inaan kala shaqeeyo waxa way magaalada iyo intii daafaheeda waan ugu liibantay la yar fiican u tababarnay u shaqeeya shaqo fiican ka qabta waxyaabahan xoog saareen waxaa ka mid ah horumarinta dhalinyarada waxaa muxuu ahaayey erayaha dalka aan ka maqlay baa ka mid ahaa yaani inaan dhalinyarada iyo hawlahooda ka shaqeeyo waxa ii geeyay waxa ahayd si dhalinyarada u horumarto oo ay tahriibta uga horumarto oo xoogaa alaabo kale to nol ku sheegsheega waayo dhaweyd muxuu ahaayey iyadana loo suuliyo muxuu ahaayey dhalinyaraduna ay u noqdaan cudud u noqdaan inaanu kala shaqeyno recreation centers sidii lagu heli lahaa xarumo ay ku ciyaaraan oo sporti ah aan u dhisno isbartiibo inaan u dhisno isbartiibada ugu horeysa aan gaalkacyo wax ka bilaabay hadda waa gabagabo qofkii raba mustaqbalka caruurtiisa inay ku ciyaarto raba hadda xoogaa inuu ku darsadana waa soo dhaweyneyna haddaan dhammayno taasna ma aha gaalkacyo kaliya gaalkacyo noo muxuu ahaa galmudug baan la degan kaasaan wax ka dhisayaa Puntland baan ka dhisayaa galmudug baan ka dhisay meel kasta oo hiil looga baahan yahay waa ka sameynaya waxay kaloo joogitaankaygi gaalkacyo noo sahashay gaalkacyo oo ah magaalo ay wada degan yihiin dad walaalo ah laakiin lama maamul kala sheegta in iyagana oo siyaasad lagu kala fogeeyay oo dagaal ka dhamaan waayay oo shida ka dhamaan wayday iyadana inaan gambarka hoos isugu dhigano nahno war dadka fogfog naga daayay anaga danta noo taalay aan nabad noqono iyadana alxamdulillaah labadii sano ugu dambeysay xabadu kama dhicinin
iskumadilinin haddana geesahaana dheeraada wax ka sii fiican oo waxaan leenahay odayaasha isku dhafka dhalinyarada isku dhafka ganacsiga isku dhafka haweenka isku dhafka ciidanka isku dhafka cid foodana gelin karta ma laha iyadana sidaa u ahay intaas uga haraya waxa kale ii dheer waxa waaye inta sii socotii gaalka cid wad garanaysaana xaggana waa laga yimaada xaggana waa laga yimaada marka inta garowiyo puntland oo dhaafaysana diyaaraddan ka soo dejiya waa sii sagootiya inta dibadda ka timaada kii dhuunto is yiraahda ama lagu yiraahdaa maxaa waday kuwaas waa dhuuntaan laakiin inta rood tooska noogu timaada waa soo dhaweynaa waa u xafladaynaa waa la qadaynaa marka ha dhuumanin haddaa timaadaan dowladaha iyo martida iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka inta sharafta la odhan iyo qof kastaa soomaaliya markuu yimaado halkaasuu noo saaraya waa soo dhaweynaa markay woman elder haddaad noqotid titleki ugu dambeeyey waaye cid kaloo aad ka haybaysanaysid ma laha aan ahayn wanaagga intaasna halkaasaan kaga jarayaa labada qodob oo kaleeto a soomaaliya xaggee ka timid xaggeen soo soconaa walaal waad ogtihin soomaaliya meesha ka socoto ka timid waa meeshaa ka soo cararteen booskiinii oo dhan waa naga bannaaya guryihii waa teelteel miyigii baabah beera ma jiraan waxa waaye cadowga meel walba kaa soo galaa hul walba barkee waxa waaye dhowr milyan oo qof baa naga soo tagtay waxaan u baahannaa inaan noo noqotaan waxaan u baahannaa inaa xirfadiina la noqoto wada noqon maysaane odayaasha waaweyn waa naxay maadhid meel la dhaho magaceedii lule muxuu ahaa galoho balbeel dhaantagsaa waxaa arkay konton oday oo fadhida wallaahi waa naxay waxaa isira haddii xataa dadkii dhallinta yara ay daayeen odayaasha ma celiyaan oroxda u celiyaan marka waxaan ka codsanaynaa intii xirfadooda celin karta intii caqligooda celin karta intii muxuu ahaaye celin karta waayo aragnimadooda intii dhaqaalahooda celin karta walaal dalku idiin baahan yaha ku noqda midna waa idiin sheegayaa waxyaabahan hadda aniga dhagahayga aan ka maqmaqlo waa isku kala socsocdaan soomaaliya ma taallo soomaaliya intii isku interestiha israacda qabiil ma jiro wax kale ma jiraan intii isla janqaadi ka dhowo way israacaan marka bahasha xoogaa hoos nooga afuufaysaana naga daayo oo hal meel isugu imaado qadooyinka iyo cashooyinka iyo quraacaha iyo babliga iyo dee mid ha noqoto hadda ka bacdi yaa waxaan kale oo idin leeyahay soomaaliya walaal horay u socotaa dowlad kasta wax fiican bay qabatay tii kale usii dhiibtay caqabaduhu waa iska badan yihiin caqabadaha aan laga tallaabsan karin baa iska badan wax badanoo la qaban lahaa caqabadahaasaa joojiya dadkii waa ka daaleen sida hadda la yahay dastuurka oo kaleeta markaan ka soo qaadno muxuu ahaa waxyaabaha khilaafka inta badan keenaya waa dastuurka aan dhammaystirnayn isagana ilaahay waxaan ka rajeynayna inuu dhammaystirmo dhibaatooyinka kaloo jiran oo laga daaleyna waxaa ka mid ah waxa weeye alaabtaan la iska iibsanayo iyadana waa laga daalo waxaa la rabaa in bal mar un wax dhacaan aan dadku xataa jeebkoodu gaari karinin iyadana waa rajeynaynaa inay dhacdo waxaan idin leenahay waxa waaye dowladu gacanqabad bay u baahan yihiin taageero u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin laakiin uma baahna fardafardeyn kale uma baahna dardaaranka idinla dardaarmayo walaalayaal waxa waaye meeshaa joogtiinna annagu abaal badan baa idiin haynaa waa ognahay waxaa noo qabateen dalkii wax ka dhisteen intaasaa biilayseen intaasoo wanaajinayseen haddana waxaan rabnaa more than that waxaan rabnaa qof kale meesha nadaafadda halkaan kambani nadaafadda leh oo maanta shan dabaqsoo muxuu ahaaye kambaniyiisu nadiifiyo dee waxaan rabnaa xirfaddaasoo kale xagga in la geeyo waxaan rabnaa kan xoogaaga lacagta hayso inuusan waddamo kala geeyna meelaha kala geeyo dalka geeyo waxaan idin leenaa idinka laftirkiinnu waxaa laydinkaga baahan yahay caruurtana waxaa noo soo diraan kuwa xoogaa khayrficnooyinka ah soo dira caruurta role modeliska ah oo aan rabna inaan kuwa kale ay ku daydaan qoysaskuna xoogaa khilaafku waa ku badan yahay khilaafka hala yaray waa mahadsantihiin waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta muxuu ka soo qayb gashay waxaan idin leenahay soo dhowaada hadalka idinku badshay waa run sidii muxuu ahaa brofesor uu sheegay jibriil macalin baan ahaa
إسلام عبر عدد كل يدلال ما يستطيعون ها كسو عرفتهم يا مركب حالي نقعد صنايع للي يردو هنقطه نحو هاي وذا ياش الله فتركوا ذا حال غرب كالت وذني بحيا السلام عليكم ورحمة الله I'm